كان عصتاد وحوي أم لين ما يين إلهي كبقيا سبب توقفكو هدو إلهي كبقيو مرك هرب وحومهم جرودين ما حيدين هلاقي هدا ملايين هاي ستان ملايين كي الطريقة وأنا أكسرنا كبحية دتك مساكين تانا هكوت عدينا دول مقونا ما صار حوارك تاني يهود كبر كذي إلى هاي ماني سبتي حاجة كلور رجع وقف خل الله يهيم يشك يقول وكبح إلى سما ده كم صوب بحل لو كان السيد اللي كاك بوسو فوريني وضتك وضك وحقول هاي وحنا وحلا هاي عدي عاد بيرسان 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 مريرو عاد بين كرا عيسى أما الإسلام هذا ما قال هذا حساب تبين آدم كان وحى كخطر صاروا كوين تإلهي كل حساب تمية وحلا أن هي ملك وانا أكسر وضد كوي كوجود عيان بتجلين كرتا وحيا بك وانا أكسر بتكو كسبان كرتا أبك وافي وابليكيشن عصري أو كه قطرة ينا صيف ضد ما مشوا هذا جد هذا ما ريد سدا سهل سهل إي في سي بلاس حوالا دتاج إي ولي ببنك جدا إي ولي بس دو كلا ينا صيف ضد صوي كرتو دلكا kala soo deg app store ka ama play store ka waafi waa isku xiraha qulba joogta iyo qaran joogta shacabka magaalada Hargeysa oo si dareen leh uga hadlay ganacsatada iibsanaysa dhulka danta guud ee shacabka ka dhaxeeya ayaa waxa ay fariin adag u direen ganacsatadaasi waxaana yiraahdeen aqalla ay ku jiraan dad masaakiina oo aan awood lahayn oo kira iska bixin karin oo leed iska bixin karin oo tamartooda ay noognahay la leeyahay dabada u baxa كان عصتها الله بنينا يا دول كان يبسن يسا رنتي واوح لقى حماده واوح لقى أرجعه ودقف كي ده كستو دمير لو كان حساب تودت كاس حتادي ده بدل الله ديو كرابة اسكما بحين كران الله يسكما بحين كران أوح قاتم باب اللوج يهي كان عصتها ده وحوي وما لين ما يين إلهي كبقيا سبب توقف كهدو إلهي كبقيو مرك هرب وحومهم جرودين وحن لكن قرها حسوسين يا إلهي سبحانه وتعالى مالين تهور تكتان شن بقوله سندود باو تاقنان إيسان مالك الدريق الدخول طريق وكاس وقلي شن بقوله كلنا وحاو تاقنان إيسان طريق التصرف كاكوب حسين حولها داد كيلها قيلنا يعني مد عرياني يمد والن با إلي يهين دون إيسان يدون كوينة قادتان رحموين توحا يكون مهما هان لو نار قلاس يتين بدا وبيلا هذان هداد كل بعذاب قليسو مقور marka waxaan u maleynayaa idinku inay isaga badheedeen de naartu yey idinku yaraan sababtoo hadda tihiin dad Ilaahay ka baqaya oo maalinta qiyaama ka baqayo isla cadaab ba ku dhici doontaan de dadkan masaakiinta waxooda meedan hungureysiin war adduunyada dhan ee blade yaro brisiya ko biyaaba kugu filan maxay idin halaagay hadda malaayiin haysataan malaayiinkiina dariiqa wanaagsanna ku bixiya dadka masaakiintaana ha ku tacadiina dadkan masaakiinta baa dhul kale boqol goor bay idin leeyeen war iib maaha oo iibin mayno oo danguud ma jirto oo magaaladii meel la istaaga male haddaa taa diidan ilaahay waxaanu idinka baryaynaa ilaahay inuu idinku halaago dulmiga samaynaysaan dulmiguna ma soo dhaxo waa aragtaan yuhuudda kibirkeedii ilaahay maalin sabti xagga kale u rogay idinkuna maalka dadka aanala hoos hordaysaana booski yara walba ku tasarrifanaysaan عواقب حمايد كل عيد دونتا إلهي وحنا نريد نكبر إن ينا شركة قاعدة أنا نقول أود كلمة اللي هنا إلهي بنا ندوك حول لي وحفرين تدا تعالى هنا قارسيو سدوان ربعنا نقارسي وحلا جرع صدو تد كاغو يقارك يا قان كاد ما أنت مش شاك قاردو لعك تابا حولها جحلاشة كسب حارانة يوم تد ولا لها هو مساكينة لقول الله يو لقول دباتيو هقلين بنا كلنا وحنا كلنا كتشوك hadhow toole tu aakhira way kaaga dambaysa tu ummadeed iyo tu xukuumada ka dambeeyaa tan oo tan ma sii jiraysa boqortooyo maaha way kaaga dambeeyaan oo waa lagu xisaabtamaya xisaabta bini'aadamkana waxaa ka khatarsan oo ka weyn ta ilaahay kula xisaabtamayo waxaan leenahay meel ka wanaagsan oo dadku ay kuugu duceeyaan baad gelin kartaa waxyaabo ka wanaagsan baad ku kasban kartaa laakiin janis iyo waxa weeyaan dhul ummad ay wada leedahay ku dhintay iyo ku nool dhaxal ummadeeda inaad waxa weeye ka raadiso macaash waa xaraam weeyaan qof damir lehina inaan taa ku dhaceen waan ogahay laakiin nimanka jeeblayaasha ah waxa weeye xogaga lacagta la cararaya war waxaan leeyahay damirkiina dib ugu noqda ilaahayna kaga baqda ummadaas waxa weeyaan aad xoolaheeda ku qaadanaysaan shilinka war waxaan leenahay gurigiina kasbi xaraan ah gelinina dadka reer Soomaaliyana waxaan farayaa war qabiilku wax badan buu ina kala qaad qaaday wax badan baa dhibaateena soo gaadhay war dhulkan danta guud waa wixii dawladihii kacaanku ay nooga tagtay runta hadaa doonaysaan waxaan leenahay hantida adinka iska leh hantida waxa iska leh laba jirka la xambaarsan yahay iska leh
waxa iska leh 90 jirka tukubaya iska leh waxa iska leh tan haysatada ta indhahaala iyo kala xaad kala aba iska leh hantidani waxay ka dhaxaysaa reer Soomaaliland oo dhan waxaan leenahay qof walaahay ilaashado hantidiisa ha ilaashadaan anagu dadka ma lihiin sharciga gacantina ku qaata laakiin damirkiina muujiyaan leen nimanka culimada ah waxaan leeyahay warneyo dalkii hadii la xaraashay arkaysan xaal halku marayo sixir bararku halku marayo ummadii waxa weeyaan aan loo tureynin war ka aan leeyahay oo kitaabka quraanka kariimka waxa asalka waa waxa weeyaa waa in miskiinka la gargaaro weeyaan waniyo anu waxaan leeyahay dadkan ganacsadayaasha dilacagtana ay shaqaysteen malaha xaraam bay ka soo saareen waayo xoolo ummadeed oo ummadi leedahay oo dad masaakiin degeen oo ku dhashay oo ilaakaaw ku dhashay hantidoodii yaa oo waliba dawladu shaqeeya oo waliba ciidana ma garanaysa in hantidoodii maanta ay raadaan waan iibsanaya dawa dambi hadday sidaa ku dhintaana marka dhimanaya qofku waa la weydiinayaayo aadade yaa qalbiga uu ku hayaa ninkaa dee maskiinka yar gurigiisa damaaciyey ee lacagta haystay ka dhaqaalaha badan ka lacagta badan waxaan kuuli malagii isagana uu imanaya bal ka waran baa la oranaya malagii baa uu imanaya bal ka waran qofkaa dhintay ee dulmiday marka waxaan leeyahay waxaan waa dulmi dadkan masaakiinta ay guryahooga loo daayo halkaasay ku dhasheen awowilaaka halkaasay ku dhasheen ninkan ganacsadaha ee la waan iibsanaya hantida masaakiinta iyo ummadda masaakiinta dee xoolaha hadduu xaaraan ka soo saaray xaaraan ay tahay wixiisu dee xaaraan ha geliyo haddii kale sifo sharciya oo dee dhulka cilladee bannaan ba ha iibsado dee muxuu kaga soo wareegayaa halkan ummaddu degantay midda kale waxaan leeyahay walaalayaal dee soomaalilaanay dee walaal dadkeena masaakiinta ayay inaan dulmiyin dulmiguna ma fiicna ilaahayna subxaana wa tacaala dadka u arka adama garatay marka saasan la yeey ma garanaysaa dadkuna dee ma garanaysaa ay isku asxaan sameeyaan oo hays cafiyaan dhulkan ay ganacsatadu iibsanayso kulli dhulkan waxa ku nool dad danyara ayaa ku nool dadkan danyarta ayaa ku nool waxa la geynaya meel aanay aanay dee aanay iska kaabi karahaynin iminka maloolo kale la geynaya sida halkan warka nagu soo gaadhay maloolo marka la geeyo ninkii ciyaalkiisa iskuul ma geyn karo 10,000 waa la siinayaa 10,000 berribada way ka dhammaanayaan ciyaalkiisa iskuul ma geyn karo baskiisoo kale ma bixin karo hawshii baa ku dheeraanaysa ganacsada farinta u diray waxay tahay dadkiinan danyarta ah wax siiya idinku wax siiyo idinku waxba ka doonina dadkiinan danyarta ah idinku wax siiyo waxba ka doonina ninku hadduu yiraahdo anigu waan dhargeeyay cid kale uma baahni dee waa mushkilad bay noqonaysaa adduunkana ma sii dhisnaanayo dadkan waa la isku eegayaa maalkan iyagu ma lahayd danyartay u hayaan dee marka maalkan danyarta u haya ilaahay ugu dhiibay ilaahay baa ugu dhiibay inay fahmaan xagga diinta u adeegsadaan iyo sidii saxdahayda maalka loogu talagalay ayaan dee u dirayaa laakiin hadduu walba intay caloosha halkaa istaagto uu macawis halkaas kaar ka guntado uu dhaahdo anigu cid ma baahni dee mushkilad bay noqonaysaa adduunkana ma sii dhisnaanayo dee marka waxaan odhan lahaa ganacsatada siiba nimankan dhulkan danta guud ee dowladda iibsanaya eeganaya waqtiga iyo xilliga lagu jiro war dowladdana waxba tari karasaan danyartana waxba tari karasaane waxaana wadan iska daayo danyartiina wax tara oo ciddii halkaa wax idigu wax ka tar leedigu waxba ka doonine wax tar oo damqada ayagabad guryahooga ma ogola waan ka soo horjeednaa marka guryahagana la iibiyo qof walbaanu sheeganaa ganacsatada ta iibsanaysay ta soo socotaba waanu sheeganaa waan ka soo horjeednaa anagu guryahagana laga iibiyo waanan ku dhalanay dadkeeguna way ku dhashayna waanan joogaynaa anagu waxaan aad u cambaareynayaa ganacsatada iibsanaysa dhulka danta guuda waxaana waxaan leeyahay haddii aad biirisaan mara yaro cad baa idin ka raacaysa ama islaam ahaada ama gaal ahaada marka waxaan insha allah rajaynayaa dhegihii la waaniyaa waasan ummaddanna haddii ruhaantii shacabka waxaan ka yeelaa haddii ay dadku ku kici lahaayeen markasto ay diidi lahaayeen waxaas may soo noqnoqoteen horta waddankeennu waayo waxa way jiraan iminka ganacsatada inta badan way soo qaateen oo waa weerar ayaan odhan karaa waxaan u sheegayaa oon kula talin la inaan dee adduun laysu sheegan laynkan iyo dee tusaale ahaan iminka laynka uma aha meelo badan baa jira oo dhibaatadan ka taagan tahay waxaan u sheegayaa inuku lacagtiisu meesha ay gelayso uu eego ilan waa ummaddan waa ummaddii isagu u ahaa hantiilaha ma garanaysa bismillaahi raxmaani raxiim horta waxaa qurux badan ganacsado iyo muxuu ahaayey mije iyo madaxba waxaynu nahay dad muwaadiniina baynu nahay oo iyagu is ah ma qurux badna sida low kala jeeb roon yahay in kabaha laysula dulmaro oo qofka la leeyahay meesha ka guur oo ka bax ila samada kamuu soo bixin dhulkanaan sida likaa kamuu soo fuurine waa dadkii waddanka wax ku lahaaye in xuquuqdooda hoos loo eego wixii aynu dowladda ka dhiganay ayna kala saaraan oo ay maanta ilaaliyaan amnigooda
لكن ما هستي لوكر الشيب رون جاي يستي لوكر اللي ركسين يهي إلا سقطن طوان وقاعد كأساس أنا رون لها وحن رون لها هذا جاد بروح جاي فلك هالك كان لعي ما أنا غروح بدنا إن جناستا إن دولك دك جود يبسين يسي إن سومال لا وحن لاي إن دولك نوا دول إن دن جودي دولك دن كجود نوا اللي ودلي إن دن تجود دولك هدي ولا ودلي إن إن وشخص يبسدو أم بابا دك كم حيس تدا اللي جود يبسدو ما بنانا واحد يجي لكرنا ما أنا قوي مكرنا ليه رانو ناي ملها أنا مريا كوي بيسنا ملا نشتغني ملا نكوي بنا تونا ما هيسنا مركا إن وحياة بقى قروا قلت وحلا طول قادم كرنا ما أنا قوي حنو أرجع هكا يندر وايو كان عصت دواتي تلقى يدات كوا حق مال هاي إن دات كي شعب كها وحن كوري دول كي قالتو تنيو أنا هكا يندر أنا أرجع مركا حلا يا هاي دات كي يو يدات كوا ده كردا ما ده هلا قد داي وحن كوري كوا تاني كان عصت داني حقوق مني دات كريب ده هلا قد داي مال هاي يا يو حنكور بركعة ورحنا لي هاي دتك جنا عصت هذا من دنت جود دتكم دتكم حيس هذا هكو دول تمانينا يوم كوه نقطة ما هذي بده بدي مسكين بيه مسك الله فولا له هذا رتا دمي دوا جب جب لقوا عارف ماي حنا لي هاي دتك مركا جنا عصت هذا دتك مساكين تها ايه ما تدا دتك تشل السنة وقت جوا هذي جاي وقت جوا هذي جاي كيو حيسوك هذي جاي مك يا كيف حيسية كيان وحيسن بوك هذا جبر كيف حيسوك هذا جي كيف حيستنا محض ملاينس ركاب حلا دتك مساكين تايرا ولي بب كارهان هرجيسة ببليش نكون كوباتي يا دتك ملاك خلاص سحران ما ملاي معيشة دي بكويا وكوين كو عديريا سكدا حيا بكلو ركاب حلا دتك كان عصت هذا دتك مساكين تا حلا يقو دول كان دين تقول إيه أي بسنية دتك كان عصت هذا ورتوا وحاران كان عصتوا يدا لو بين تدك مساكين تاني هو سو أكتو تدك مساكين تاني هو أي جلان يه مين أي دجان يه جور أي تكان أن هيسن أدول كدين تدوق كدين مودي أكون نوان تاسو صنع أكون لرد علي ما أنت هدي لك فرمروتش مين كلو أيو هو يدا أن هيسن هذا الموادين أنت الكود الشيء كان عصتوا دين كوكل بن ما ربي لا أحمد يريه تلفيشن كسي بي إيه مقالة هرجيسه